موقتهاي إن ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wax ka yar 70 kilometir u jiraan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Sidee ayay ula wareegeen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Buucamee oo ku taala xuduudka Soomaaliland iyo Soomaaliya? Maxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliland iyo ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland inay la wareegaan magaaladii ugu dambeysay ee ay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed gacanta ku haysay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqayn doonaa qodobadaasi. Ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku ruqaansaday degmada Buucamee ee gobolka Sool, taasi oo ay muddooyinkii ugu dambeysay gacanta ku hayeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Goob muhiim ah oo ay maamul goboleedka Puntland u qorsheeyeen inay xataa doorashadu ka qabsoonto ayay ahayd muddo dheerna waxa ay ku jirtay gacanteeda oo waxa ay ahayd meelihii ugu dambeysay ee gobolka Sool ay gacanta kaga sii hayeen. ciidanka militeriga ah ee Soomaaliland oo u toog haya inay xuduudka soo xidhaan ayaa waxa ay ku sii siqayeen muddooyinkii ugu dambeysay seerimada u dhaxaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya, waxaana ay maalinba maalinta ka dambeysa qabsanayeen magaalooyin muhiim ah kuwaasi oo Soomaaliland macno weyn u sameynayay. Dhinaca gobolka Sanaag iyo Sool ayaa waxa ay ka sameeyeen horumar la taaban karo iyada oo ciidamada Soomaaliland badigoodu ay fadhiyaan jiida. Saaka hiirtii horeba ciidanka militeriga ee Soomaaliland oo ay u qorshaysnayd inay qabsadaan magaalada Buucamee ayaa ku ruqaansaday halkaasi, waxaana ay la wareegeen degmadaasi iyada oo rukun muhiima ugu jirtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, meelihii farakutiriska ahaa ee gobolka Sool kaga sii haray gacantoodana ay ahayd. waxa kale oo xusid mudan, ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay u jiraan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland 70 kilomitir oo keliya. tani ayaa warwariyo walbahaar ku dhalinaysa madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, maadaama uu magaalada xarunta u ah ay ku soo dhowaanayaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maalinba maalinta ka dambeysa. degmadan Buucamee ee saaka ciidanka Soomaaliland gacantooda soo gashay ayaa ahayd meelaha ugu muhiimsan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ku dhaadanayeen, waxaana ay ku hamiyeeyeen inay uga qabsoonto doorashooyinka qof iyo cod ah kuwaasi oo ay u toog hayaan inay mar uun ka sameeyaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland deegaamadiisa. shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo in badan sugayay in lasoo xidho seerimada ay la leedahay Soomaaliland Soomaaliya ayay micno weyn arrintani u sameynaysaa, waxaana gobolka Sool xaruntiisa magaalada Laascaanood ay saaka marti gelinaysay laba guulood kuwaasi oo kala ah inuu ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ku ruqaansaday dhinaca xuduudka Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa qabsadayna magaalo muhiima, iyo sidoo oo kale inay ka socotay herdanka doorashada ururada iyo asxaabta badan, taasi oo maanta halkaasi kusoo gebagabowday. sida ilo xogogaali nagu soo simeen, ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sii wadi doona dadaalka ay ku soo xidhayaan xuduudka, iyada oo intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada waddanka haysayna ay horumar la taaban karo ka gaadheen gobollada Sanaag iyo Sool. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.